beera maxaa ahe u kala harteen meeqo kiilo ayaa tahay buu ku yidhi boqol ka yar kaama yeelaya hayaay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waan salaamni dhammaantiin meelbaa dunida ka joogtaan waa superwoman youtube channelka daawanaysaanna waa ayaanita official waxaad inay soo dhawaada mar labaad mar saddexaad aad iyo aad u mahadsantihiin halkan waxaa fadhiisaa ujeediinba saalax ay magac maskiin maka ahan maalna muula suqabaa laakiin intaas inuu fahmi waa laga yaaba yes aad iyo aad u mahadsantihiin maanta channelkayga waxaa marti ku ah saalax carab soo dhow saalax waan dhowahay aad iyo aad u mahadsantahay anigii ayaanita marka waxaan ka soo hadlayaa channelka ayaanita markii koowaad aan ka soo muuqday waxaan uga soo muuqanayaa su'aalo aan weydiinayo ha adkaadaan ama ha fudadaan iyadoo taala waxaa jirtay su'aalo dadka instagramka naga soo weydiinayeen marka waxaa jeclaystay inaa jawaabo aa idin siiyo saa uweydeen ba instagramka snapka hadday ahaan lahayd dad walba qof walba waxaa maskaxdiisa ka guuxayo su'aalo su'aalahaas baarna maanta inaa ugu jawaabno okay saalax marka iga su'aalihii ku soconaa saalax ay weydiinaya yani saalax idinka matalayaa saalax saxaanu shacab ahaan baa matalayaa yes marka iyada ayaa su'aalaha weydiinaya si anagoo dhan u qanacno anaga dadka kama qanacsanay saamacala idinkuna iskula qanacno hal mar marka su'aalihii baa noo furanaa insha allah su'aasha koowaad salmish waxay ku tiri adi iyo alfa ma isjeceshihiin tii koowaad ba wadna istaajiseen bismillah wallahi wadna istaajiyeen ku soco insha allahu tacaala wax walbo waxay ku cadaa doonaan fiidiyooyada soo socdo waxaa rajaynaa inaa fiidiyooda soo socda indhaha ku ahay insha allah okay jawaabtiina waa saas marka su-aashii labaad buu ku soconnaa meeqo kiilo ayaa tahay buu ku yidhi boqol ka yar kaama yeelaya hayaay wallahi bilaa talaafan waa maxaa boqol ka yar markii iga yeelaynin adi maa isoo miisaantayintaasna kaftan waaye aad iyo aad umaadsan tihiin ani ahaan waxaa ahay horta boqol kiilo ma gaarin beesinko boqol kiilo haddaa gaara albaabka maka bixi kari be boqol kiilo anaaba gaaraynin bo celiya ma fahmi intaa boqol kiilo gaarin laakiin markaa xaqiiqada ka hadlo waxaa ahay 64 kiilo hadda waqti xaadirkan aan taagan yahay waqti xaadirkan horta ma cabirana safra laakiin shalay idinkuna way taagan tahay kilooga adeeda been sheegtay su-aasha afraad mise saddexaad waxay leedahay adi iyo abeera maxaa ahe u kala harteen su-aashaan in badan adii obera maxaa u kala hadheen dadkaasi macala koolkiina ku dhex jiraan kala garanayaba wakaasi ma kula joogaan horta su-aashaan su-aal adag waaye abeera aniga abeera waxyaaba waxaa jira qofka bini aadanka inuu oo jeclaysto inuu barefet ka dhigto dadka qaar waxaa jiro indha ku garaadilayaal dadka walaba u kala baxaan waa indha ku garaadle iyo caqli ku garaadle soo marka waxaa idinka maleysanaysiin ama waxaa idinka ku fikiraysiin inaysan jirinaa laga yaabaa marka su-aasha kale waxayna leedahay wax ma barataa ardayad ma tahay xaadirkan la taagan yahay maya imran baa kusii weydiiyey kana malaha calaf uu kaa doonayaa arooskaaga waa goorma buu ku yidhi arooskaaga goorma weeyey buu ku yidhi imran oo saxiib oo adaayan instagramka intaas waa soo qaatay waxaa ku dhahe xataa adiga adima ay ukaa keentay arooskeyga waxaa waaye markuu insha allah geel abkoo dhalo laftirkaaga waxba wadada ka wacan laga yaaba in calafkeeda noqotid okay qofka kale wuxuu ku yidhi maas baran karnaa walaal yes of course sodhow wallahi waa wiil mas baran karnaa barashada wawil maleh walaaltinimo saaxiibtinimo welcome kusoo dhowo sodhow marka qof kale wuxuu kusoo yiri su-aalku maan ku weydiin karaa abaayo adii abeera waan isku kin jeclahay
adii oo beer suuqan jeclaayay su'aal ma ku wadiin karaa kuuna adii oo beer suuqan jeclaayay buu adii aad ma santaas asku kan jeceshaa okay kuun ruwaa bihi taasi wax barashada qof su'aasha kala ku socona wuxuu ku wari wax barashada ilaa iyo heerke maraysa wax barashada ilaa iyo heer jaamacadeed aan gaaray inkastoo wali jaamacad aanan bilaabin laakiin alxamdulillaah secondary ga soo dhameystay okay okay away away qofka kale wuxuu ku soo yiri bismillaah Mrs. Model wuxuu ku soo yiri garansa alfa jacaylkaaga miya ama inta kale aad dhameystiraya ama away away qofka loo qof soo dhaartay alfa jacaylkaaga miya ama dhameystirka aad laga rabaa maadaama aadan adana su'aasha aadan dhameystirin bal commentiga nagu la wadaag adiga sey kula tahay Okay. Taas ma su'aal kooban aad isku la tahay. Aad isku la tahay. Okay, okay. Su'aashayna xigta. Magacaaga oo saddexan ii sheeg abaayo buu. Oo. Magaceyga oo saddexan waa Ayaan Abdullahi Ahmed. Magaceyga koobana Ayaanita iska dhig. Okay. Ayaanita waa qurxin fad. Qofka kale wuxuu ku yiri wax barashada Malaysia xog iga sii buu ku yiri. jaamacadaheega yaani xog iga si jaamacadeeda waa sidee yaani okay jaamacadaha malaysia horta ani jaamacad wali ma aan dhiganin laakiin markay dadka ka hadlayaan oo kaleento ama sida xog ogaal ku ahay jaamacadaha malaysia aad iyo aad u fiican yihiin ayaan xogta oo dhameystiran insha Allah ayadoo faahfaahsan waxa soo gelin doona goor dhow gabadha waxa ku saatraaday xabiibti Soomaaliya waxa lagu sameynayo ma u qalanta waan yaabanahay waa qof yaan ku soo wadaagay Soomaaliya yaa waxa lagu sameynayo wallahi horta waa ka xumahay aad iyo aadana ugu xumahay dhacdadii ka dhacday ee Soomaaliya waxaan leenahay intii dhimatay Allah ku naxari Allah u naxariisto intii dhaawacna Ilaahay ha caafiyo waxaan leeyahay intii joogtana Ilaahay ku badbaadiyo dal waa heesana laakiin dad ma heesano waxaan leeyahay insha Allah taala dhibta lagu ma waara dhaxal looma yeeshay waa laga dhamaadaa waxaan ugu leeyahay gabi inaad ku soo duceysaa inaad u duceyno dhamaanteen insha Allah aan u kacno insha Allah okay feliz waxa ku tiraan garan sa ma jecelshahay ani waan ku jecelahay feliz yes of course waxaan ku cadeysanaa jecelshahay intan ku jecelahay ku tiraan ku jecelahay qof walba oo jecel oo matqaana asxaabteeda kamid ah aad iyo aad u jecelahay qalbiyada idinka jecelahay hadii hal idinku uga mahad celin karo waa idin mahad celin lahaa waan idin la soo xiriir lahaa hal laakiin ma suurta galeyso igara hal naqda ayaga laga bilaabo wana jeclaa tiraada intaas waa naga badbadan ba qofkan kale wuxuu ku yiri ayaan inta mustaqbalkaaga maxaa jeceshahay inaad sameeyso hadda rajada weyn aad yaani ega leedahay abaayo ma nooshay kartaa rajada ugu weyn aan nolosheyda ka leeyahay waxay tahay ani dada igu tashanoyo family dhanba waxa uu ahay hormuud family dhanba waxa ay indhahoodi waxa rajaynayaa xilka ay isaareen ama madqana meesha ay iga filanayaan meel ka sii sareeso inaa uu soo baxo waxa rajaynayaa mustaqbalka waxyaabo fara badan insha Allah oo aanan inta lagu soo koobi karin hadeena qatana maxaa jeceshahay inaa noqoto waxaa jeclahay marka family ahaan marka laga soo gudbo waxa aniga qabsanaya aniga gooriyay tahay laakiin waxaa jeclahay inaa noqdo public speaker kaasoo u doodo dadka la dhibaateeyay caruurta hadii ahaan need haweenka dadka maatada waayeelada ee dadkaas oo dhan waxa jeclahay inaan u doodo insha Allah okay insha Allah la kurmeenana ku oranna insha Allah insha Allah su'aashan xigta waa su'aal lagu salaalaabtay 1000 jeer inta maalayga barnaamijkan aan ku jirno oo markii labaad lagu salaalaabtay talo maxay noqon doontaa adiga oo beera maxaa u kala tagdeen kingi alfana maxay yaan naga dhaxeeyaa ilaa iyo hadda way kala tageen qof dhahda ma jirto okay qofka labaad adana su'aasha kugu soo leeyahay abaayo waan ku taageeraa waxaa tahay gabar aqli badan Allah ku barakeeyo abaayo inaan igala taliso Saciida Axmed insha Allah waxaa kala soo xiriir doonaa Instagram-ka luuqa wixii tala iyo tusaale ah oo walaaltinimo ah oo aan iyada iga soo baahato garabkaaga ah insha Allah kula soo hadli doonaa Okay waa su'aashii ugu dambeysay saddexan waa su'aalaha waa soo bateen because
أني مرّة وين هم تقانا ما أنتن سؤال سوي ديسان أو هذا السؤال هي سكوت ميد واي بقول إيوه كنتم كن أو سؤال هذا سكوت ميدا هذا سؤالها أنت بدن أولي سوي دي شن بقول كره لا فاين أنت سوق هذا نوعين إسكو كون هذه لاتن إلى لاتن شن ما فاين صوبته وصوتنا وحاول سؤالها بدنا ويسكو يجين لكن هذا رتينا حقيقة وذاته إن شاء الله لو ضمن مد فيديو إن شاء الله. هاي أدي هذا ما سنتي. أوكي هذا سؤالها يعني نكون ديني سيف يعني أنا قصة جواب تأ من وقنا الصي. أدي هذا ما سنتي. إن شاء الله سؤالها حتى إن شاء الله لقاصة عصون دهنا إن صار كل وقنا عصيد. إنه فيديو يعني بلن قاطي إن قصة عصيدة إن شاء الله. بنا وياه حرب. إن شاء الله. جيم. وهرسني إن شاء الله حلو وادم تين حقيقة. أوكي السؤال هرسان وحين قن دونتا إن دت كن أذكر عسيد إن شاء الله. إن شاء الله سلامينه. هاي مع سلامين أنا أقدم بين هذه أهان دت كم حاله هذه لفت كذا محافرين. دت كم حافر يا رتب السؤال شان كون كوتشر كوسو جلسين ولي بقران ولي شو بدنيين إن أنت مسافر على فات كل يوم مسافر يا كون كوتشر السؤال شان كوسو جلسين. مقال كان سلاسية نود قليل باي باي مقال كان حقيقة إن شاء الله يس باي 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 باي